warri waxaa leen hanni ba hanniisi hadda uu kala jiidi haye ha laga daayinay oo hadda wax lagu kordhiiso waxaa leen nambar oo noo biyade yeeli waa hadii kala tahay xafid lagu noqo maana raxiin waxa uu sheegayaa maayarka caawa yiri dhirta magaalada soo googooya xiniin muraad noo beeray ee dhirta noo soo baxay maasha allah halkaa maraysay caawa soo googo waxaas waxaanu yeelano maaha wax dhacyana maaha laba maayar bay magaalada yeelan hadii saa laga dayn waayo maayar waxaan kuu sheegayaa halkaa wax noogu sii qaban lahayd noo sii beeni lahayd noo biyeen lahayd inaad tahay caawa soo googoya waxaanu kaa yeelano maaha yeeli mayno dhici mayso saasi wallahi bilahi dhici mayso waxaana geed maaha maayarku caawa usoo diray shaqada waa xasuuskii maayar muraad waa tacabkii maayar waxaan sheegaynaa maayarka haddaanu wax ku darsanayn inuu inteelaa u daayo soomaa garan jawaabta caawa geedkaa lagu jarayna waanu fadhinaa kalaba dhaqaaqmeen dhirtii lagu kabcay ee tacabku kaga baxay gobolka tuureer iyo maayar muraad waa kaa tacabkoodii maayarka waxaan u sheegayaa cusub dhirta la garaacayo almacyo tacab ku baxay laga shaqeeya qarash ku baxay waxaanu u sheegaynaa inuu dhirta garaacitaanka looga daayo waxa weye maayir baa kasoo shaqeeya qarash kaga soo baxay maskax baa ku soo baxday iyo waa dhisan buu yimi waxaanu u sheegayna inuu ka daayo dhirta la garaacayo cusub qarash ku baxay soo baxday ee soo baxaysa inuu looga daayo garaacitaanka haddaan looga shaqaynayn inuu noo daayan doonayna maunta halkuu wax qaban lahaa ayuu tacabkii maalinta noo qabtay ayaa maanta jaray waxaan leenaa maaya waxaad noo qabatin maaha tacabkaygii hore noo daa haddaan waxba noo qabanay tacabkaygii hore noola jaray maaya geedaha in la gooyo sideeda uma banaana horta meel wala ay ku yaalaan markaa maayar waxaanu ku leenay shalayna waa la beera dhirti maantana waa la gooyay waxaas marka waxaanu yeelayna maaha maayarkana waxaan leenahay waayartaan dhirtii hadda geed quwa lama jarin dhaca geed ka mudaaraad mayso dhirtii baa la jarjaray ne waxaan leenahay de dhalinyaraa lahayd waan ahay dhalinyaraa waan ahay magaalada waxqabadkua kusoo biirinayaa de hadduu dhali waxqabadka haysaa noqday waxaan kuleha duduun lagu dhaafayar maa meesha maayar muraad way tabtay niyow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa maxamed faarax jaamac waxaan leenahay maayarka degmada waxqabad bay u baahantay ee dhir la jarjaro uma baahna marka waxqabadkii hore maayarka dhirta iyo bilicda magaalada ka shaqeeyey in dib loo tirtiro uma baahna marka magaalada waxqabad bay u baahantahay qaylo iyo buuq uma baahna marka waxaan leenahay maayarka dhirta jarjarin maayarkii hore beeray ee biye baan ku leenaa raxmaan raxiim magacaygu waa faad cabdicilmi waxaan halkan aad iyo aad uga taageerinaa maayarkaygii hore maxamed muraad oon leenahay hiil iyo hoob aan kula garab taaganahay haddaanona dhalinyarada gobolka tuudheer waxaan mar walba garab taaganahay maayarkaygii hore oo aan leenahay magaalada burco waxay leedahay laba maayar laba maayar ay leedahay caawa degmadan burco waxaa ka dhacay wax guruntira baa ka dhacay oo aan dalka hore u soo marin halkan magaalada siirooga waxaan ku beernay dhir baan ku beernay dhirta waxaan ka soo qaadnay ilaa jigjiga iyo ilaa argeysaan ka soo qaadnay dhirta qaar baanu xabadda waxaanu soo siinay toddobaatan doolar baanu soo siinay dhallinyarada magaalada ee aglikarjaka baratay ee jaamacadda burco ayaa beertay saddex sannadood iyo bar baa la waraabinayay geedkii weliba afar mitir buu tegey annagu adduunka kumaanaan arag mas-uuliyad sheegaysa geedkii magaalada quruxda u soo saarayay in la jaro dhirtu hadduu geedku noqdo mid aan faa'iido lahayn ama mid magaalada aanay ugu jirin dani ugu jirin in la jaro waa sax laakiin geedkaa magaalada bilicdeedii keenay ee lacagtii dowladda aan ku beernay geedkaasi dembiga uu leeyahay waxa weeye inuu muraad baa beeray weye dembiga uu galay waa intaa dadweynaha reer burco waxaan usoo jeedinayn war ninkan meesha fadhiya in badan waxaan ku dadaalayna war la shaqeeya annagaa la shaqaynayn ummadda waxaan u dardaarinay war maamulka la shaqeeya war maamulkii hadduu gurintir noqday reer burco see loo gelayay war qofkan xitaa maskaxiyan in loo baadho inuu xitaa faye qabayo in kale in la baadhaabaa loo baahanyay namayo war caqliga keeni karaya billaahi calaykum caqliga keenaya dhirtii magaalada bilicda iyo quruxda u keenaysa ee lagu tabcay ee lacagtaa cashuurtaa ummadda laga gurayo lagu beeray inuu muraad baa beeray caawa soo googooya
oo injineeradii beereen lagu qasbo idinku soo googooya oo baabuur loo keeno oo sidaa lagu soo kharash gareeyey oo reer burcaba daawanayay markii la googooynayay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada berberkeey taagan oo ka halgantay dhammaynti la dhammayn lahaa dhirta iminkana waxaan leeyahay reer burcay wardeen ninka meesha inoo fadhiya haddii uu kaa noqday oo ardanihiina ka shaqeeya waxaan idiin sheegayaa anigu waa anigoo maxamed muraade dowladda hoose waan ku daalay sidii loo waraabin lahaa dhirta warka war waraabiya war waraabiya war booyadii ha ka goynina maalintii aan xilka ka degay ayaa dhirta biyihii laga goostay markii ay qallali weyday ayaa la yidhaah soo googooya caawa waxaan idiin sheegayaa dhirtana waa hanti qaranku leeyahay waa hanti reer burco leedahay magaalada qurux bay u tartay war maayarna male ina muraadna male war ummaddaa leh war waxba haddaad ku taraynin maayarow war dadka u daah haddii kale war sidii qadaafiha laguugu soo gelaya haddaad tan joojin weydo war jantan haddaad joojin weydo war burco laba maayar bay yeelanaysaa laba maayar bay yeelanaysaa burco haddaad tidhaahdo geedkiina muraad beereeye meeshuu marana waan masaxayaa waxaan kuugu bishaaraynayaa oo aanan dawlad kala dhuumanayn oo aanan shicib kala dhuumanayn oo aan cidna kala dhuumanayn burco inay laba maayar yeelanayso burco haddaad joojin weydo inabdarada joojin weydo gurintirnimada joojin weydo waa burco laba maayar bay yeelanaysa